assalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid. Ku soo dhowo qaybta ugu horeysa ee sheekada gaaban ee ku saabsan boqorkii basaasiinta. Sheekadani ninka ay ku saabsan tahay qaybo kala duwan ayaan horey macluumaadyo dhowr ah kaga soo ogaanay, balse qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaad kale oo gaar ahaaneed oo ku saabsan boqorkii basaasiinta oo la soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka ee Muusaad. Dad badan ayaa bilowga Ramadaanka i weydiinaya su'aalaha la xiriira sheekooyinkii taxanaha ahaa ee aan inta badan halkan ku soo gudbin jirnay intaynu ku guda jirna bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin taxanayaasha sirdoon aan kula wadaagi doonno bishan insha Allah way ka duwanaan doonaan kuwii hore, wayna ka koobnaan doonaan si aan macluumaadyo badan kaga ogaano dhowr basaasiin iyo sheekooyin kale oo ugu yaraan aan isleenahay way ka faa'iidaysan karaan dadka kugu xidhan. Qaybta koowaad ee sheekadeenna caawa waxay ku bilaabanaysaa. Sheekadani waxay ku saabsan tahay basaaskii Iile Kohin oo loo yaqaano boqorkii basaasiinta. Waa sida Muusaad ay sheegtay dhacdada oo ka gedisan sida carabta ay u sheegtay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa, waxaana ay ku bilaabanaysaa: gacali sanaadiyo, gacaliyaal iyo qoyskayga, waa ereyadii ugu dambeeyey. Xaaskayga waxaan ka codsanayaa in ay cafiso oo ay nafteeda ka taxadarto iyo wax walba oo ku saabsan waxbarashada carruurta. Gacali sanaadiya, waad guursan kartaa mar kale si ay ilmaheennu ay aabba ay u yeeshaan. Waxaan kaa codsanayaa in aadan ku dulmurugoonin tagtada ee aad aayatiinka aad fiiriso. Jacaylkayga iyo dhunkashadayda ayaan kuu soo dirayaa. Ii soo ducay. Waa odagaada Iile Kohin. Waxaa sidaan ku dhahaya. Warqaddan waxay gaartay xafiiskii madaxa Muusaad, ninka lagu magacaabo Mayor Ahmed. Iile Kohin wuxuu ka mid ahaa basaasiinta ugu geesisan ifka, wuxuuna warqaddan uu ku soo qoray gacantiisa isagoo ugu talagalay xaaskiisa, iyada oo gariireysa daqiiqada ka hor inta aanan lagu daldalin magaalada Dimashiq ee caasimadda dalka Siiriya ayaa warbixintani soo gaartay. Sirnololeedka Iile Kohin waxay bilaabatay 20 koor maalin kulul oo bartamihii bishii Julaay sanadkii 1904 isagoo u socda aqalkiisii oo ku yaalay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Soddon jir aad u dheer, qurux badan, shaariba madow leh, waxay jidka isku arkeen wadaaygiisii hore oo hadda ciidanka booliiska ee masaarida ka mid ah, waxaana uu ku yiri: caawa, waxaan ka qabanaynaa Israa'iil iyo arkigixiso badan. Mid ka mid ah waxaa la yiraahdaa Shamuel Azar. Iili, la dhicid iyo ka helid warka loo sheegay oo been ahaa ayuu muujiyey. Marka ay kala tageenna durbadiiba waxa uu rooray ama uu cararay gurigiisii isagoo halkaasi uu ka soo qaatay qori gacmeed, bambooyin iyo dokumentiyo yaalay halkaasi. Iili aad ayuu ugu dhex jiray dhaqdhaqaaqa qarsoodiga ee Yahuuddii masaarida ay waday. Wuxuu dejin jiray naqshadda iyo sidoo kale marinada ay ku baxsadaan qoysaska Yahuudda ah iyo dokumentiyada been abuurka ah oo uu sameyn jiray qoysaska Yahuudiyiinta ee doonaya inay Israa'iil dib ugu laabtaan. Waxaa kaloo xubin uu ka ahaa urur qarsoon oo Yahuudi ah oo inta badan fulin jiray howlgalkii loo yaqaanay arrimihii Lavon. Sanadkii 1904 ayaa madaxdii Israa'iil waxay ka warheleen in Ingiriiska uu ka baxayo gudaha dalka Masar gabi ahaanba. Masarna waxay ahayd dalka carbeed ee uga awoodda badan xilligaasi, waxaa kaloo ahayd nacabka ugu horreeya Israa'iil. Intii Ingiriisku Masar uu joogay oo saldhigyo iyo garoomo ciidan uu ku lahaa daanta kanaalka Suez, Israa'iil baqdin weyn ma aysan qabin. Saameynna waa ay ku yeelan kareen ciidanka isla shaqeeya ee dalka xukuma, balse haddii Ingiriiska uu baxo saameyntaasi waa ay dhammaanaysaa. Dhinaca kalena saldhigyadii, garoomadii, ciidamada, baqaarada qalabka iyo hubka ka buuxaba waxay gacantii u galayaan masaarida. Israa'iilna dhowr gu'un oo keliya ayay jirta oo waxay noqon kartay bartilmaameed ee dagaal ay ku soo qaada dowladda Masar oo ka weyn kana hub fiican marka la eego xilligaasi. Si ay uga aarsadaan jabkii ku dhacay sanadkii 1948 markii Israa'iil madax bannaanida ay u dagaalamaysay, isweydiintu waxay ahayd: go'aanka Ingiriiska ee ka bixida masaarida miyuu baajin karayaa arrintan? Ninkii lagu magacaabaya Ben Gurion oo xilligaasi Israa'iil maamulaya shaqadii waa uu ka fariistay oo ma uusan ahayn gabi ahaanba madaxda dalkaasi, waxaana bedelay Moshe Sharid oo ahaa dhexdhexaad aad daciif u ah. Waxaana xilligaasi ra'iisul wasaare Sharid awooddiisii kula loolami jiray wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas oo lagu magacaabay Benhaz Lavon. Benhaz iyo sidoo kale madaxa ciidamada sirdoonka ee Aman waa hay-adda sirdoon ee gudaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin, waxay qorsheynayeen howlgal halis ah oo doqonnimo leh iyaga oo ka qariyay madaxa golaha wasiirada ee ahaa Master Sharid iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka ee Muusaad. Waxay heleen qodob ka mid ah heshiiskii masaarida iyo Ingiriiska ay kala saxiixanayeen oo u ogolaanaya Ingiriiska inuu dib ugu laaban karo saldhigyadiisii haddii ay timaado dhibaatooyin culus.
waxay iska dhaadhiciyeen hadii qaraaxyo argagixisa dalka Masar oo dhinac ka dhinac isqabsato in Ingiriiska uu ka laabanayo go'aankiisa. Lavon iyo sidoo kale Benjamin waxay go'aansadeen inay qaraaxyo ka sameeyaan gudaha magaalada Qaahira iyo magaalada kale ee Iskandariya. Si gaar ahaanna xilligaasi waxay go'aan ay ku gaareen in la beegsado hooyiga buugaagta lagu akhristo ee Ingiriiska iyo Mareykanka goobahaas oo ah goobaha dhaqamada ee labada dal, shineemooyinka, xafiisyada boostada iyo dhismayaal kale. Wakiilada hay'adda sirdoon ee gudaha dalkaasi Masar oo joogay gudaha Masar ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay carbiyaan dhalinyaro Yahuudi ah iyo kuwa kale oo reer Masar oo xilligaasi u qiireysnaa sahiyuuniyadda, sidoo kalena naftoodii inay hawshan ay u horaan diyaar u ahaa. Aman waxay jebisay xeerkii u yaalla sirdoonadii Israa'iil oo ahaa in marna aan loo adeegsan howlgallo colaadeed dadka Yahuudda ah ee degan dalka ama goob kale ka howlgalaya si howlgalkaasi raad uusan iyaga ugu yeelan, waayo waxay keeni kartaa inay naftooda ay ku waayaan ama bulshada Yahuudda ee halkaasi degan oo naftooda halis kale ay u gasho. Waana qorshe u degsan hay'adda sirdoon ee Israa'iil. Dhallinyaradu ma aysan u lahayn tababar howlgallada caynkaasi oo kale ah. Bambooyinka ay adeegsanayeen waxay ahaayeen kuwa bilow ah oo aanan xoog lahayn. Si kastaba, howlgalkii gobolkiisi ayaa dhacay oo waa shaqayn waayey markii laba qaraax oo yaryar lala sameeyeyna 23kii Juulaay ayaa jeebka waxaa uga qarxay bambayar oo Philip Nathanson uu watay isaga oo hortaagan shaneema ku taala magaalada Iskandariya. Ciidankii booliiskii ayaa gabi ahaanba qabtay. Laba maalmood gudahoodna waxaa lagu qabtay dhammaan kooxdii kale ee iyaga ka tirsanayd. Iili Cohen waxa uu ku jiray sida la sheegay xubnihii la qabtay, balse baaritaankii qolkiisa lagu sameeyey waxaa laga waayay wax gabi ahaanba tusinaya inuu xiriir u la lahaa kooxdan. Arrintaasi oo idil markii ay dhacday booliiskii gal ayay sameeyeen, sawirkiisii ayaa lagu dhajiyey, warbixintiisiina waa lagu qoray oo laga dhigay. Ilyahu Ben Shaul Cohen kuna dhashay magaalada Iskandariya sanadkii 1942, waxaa dhalay Shaul iyo Safiya Cohen oo meel aan la ogeyn dalka ka aaday sanadkii 1949. Iili waxaa la dhashay laba gabdhood iyo shan wiil. Waxa uu ka baxay kolleejka Faransiiska, haddana wuxuu dhigtaa jaamacadda Faaruq ee magaalada Qaahira. Laakiin markii dambe masaaridu waxay ogaadeen in Iili Cohen qoyskiisii ay u baqooleen Israa'iil. Sidaas oo ay tahayna markii la sii daayay, Iili naftiisa wuxuu go'aansaday in uusan cararin oo Masar uu iska sii joogo. Bishii Oktoobar masaaridu waxay ku dhawaaqeen inay qabteen basaasiin Israa'iiliyiin ah. 7-dii Diseembarna waxaa furmay maxkamadeyntooda. Marcus Pooned oo ahaa basaas Israa'iili ah gabi ahaanba waa isdilay intaasina maxkamadda intaana la geynin ayuu falkaasi geystay. Kadib markii halbowlaha gacanta uu isaga jaray, isaga oo meyd ah ayaana looga soo tegay qolkii uu ku xirnaa. Xeer ilaalintu waxay maxkamadda ka codsatay in qaar ka mid ah eedaysanayaashii la qabtay lala tiigsado dil daldalaada. Bishii January 17-kii sanadkii 1950 ayaa maxkamaddii ciidamada waxay ku dhawaaqday xukunka. Laba ka mid ah xubnihii eedaysanayaasha dembigii lagu doonayay gabi ahaanba waa lagu waayey, labana waxaa lagu xukumay 7 guu iyo sidoo kale shaqo culus. Laba kale waxaa lagu xukumay 15 sano. Labadii hogaamiye ee kooxda ee kala ahaa Dr. Moshe Marzug iyo Injineer Samuel Azaya waxaa lagu xukumay dil daldalaada. Arrintii cirka ayaa isku sii shareertay Israa'iil dhexdeeda marka la eego, waxaana la isweydiiyey yaa bixiyey amarkani doqonnimada ah ee keenay in xubno badan gacanta lagu dhigo. Warsugana lagama gaarin isweydiintaasi, laakiin Lavon iyo Benjamin midba midka kale ayuu ku eedeeyey arrintii amarka. Ugu dambeyntii Lavon ayaa shaqadii laga ceriyey Benjaminna in la dallacsiyo ayaa laga mamnuucay. Muddo kadibna isagii ayaa gabi ahaanba iska casilay shaqadii ciidanka uu ka hayana gabi ahaanba uu isaga baxay. Iili Cohen ayaa gabi ahaanba wuxuu halkaasi uu ku waayay saaxiibo badan, taasoo markii dambe dowladdii Masar ay aragtay in Iili Cohen uu yahay la tuhunsana lagu raajoogo oo aan la cafin doonin. Haddana ma uusan ka bixin gudaha dalka, waxa uu sii watay hawshiisii. Balse dagaalkii kanaalkii Suez kadib ayaa wuxuu aaday gudaha Israa'iil. Laqabsigii Israa'iil uma aysan fududayn intii hore oo 7 ayuu raadinayaa shaqo kale, waxaase markii dambe kaalmo u noqotay afafka badan ee uu yaqaanay isaga maadaama tarjumaan ahaan uu ku shaqeystay. Wuxuu si weyn u garanayaa luqadda Ingiriisiga, luqadda Carabiga, Faransiiska iyo sidoo kale afka Cibraaniga ee Yahuudda looga hadlo. Wuxuu shaqo ka helay sirdoonkii Aman oo uu u tarjumayo wargeysyada afafkaasi ku soo baxa. Xafiiskuusana wuxuu ku yaalay oo gabaad uu ahaa sida la sheegay sar ganacsi oo gudaha Israa'iila. Iili wuxuu qaadanayaa mushaar fiican marka loo eego xilligaasi 170 gani oo Israa'iila, xilligaas oo Israa'iil gani ee adeegsan jirtay una dhigantay ilaa $95 oo Mareykanka. Dhowr bilood kadibna shaqadii ayaa laga ceyriyey.
مركز كدبنا صاحب كيس واسنا يهودي مساري أها أيا شقا أغيه لشركة دوكامة واوين له أو حسابي أهان أيا لوقاتي شقا عاجز بدان أيا إهد بلسا مشاركي ذا أيا آد أفعنا ولال كيس وحو أوبري قبر قرحون أو كالكالسا عافما دا أولاد ألتي أقوينيهان دالك اللغا يقانو أو لغو مقعاب يا سامي بل كدبنا إساق إيا ناديو وايز قور سدين halka ha ino joogta qaybta koowaad ee macluumaad ka baxsan xogihii aan hore idin kala wadaagnay ila koohin inta ramadaanka aynu ku guda jirnay insha Allah sheekooyin dhowr ah ayaan kula wadaagi doonaa maadaama inta badan xurka aan ka eegayna qaybtan waa tarjumaadii saaxibkay Sultan Cali Ameriko macluumaadkan aniga mar cad ayaa kula socodsiinayay inta aan ku kulmi doona qaybta kale ee sheekada nabadgelyo sheekada